وزيرك وسارد هولها جود يجريين تا سومالي لان عبد الله أبوكر عثمان أي ساكا حريقة كتشري حفيس وكوية لندن تو سارد يسو مقالة بربرا حفيس كاسي أهمد آد لو قلبيي وحنا وغرين حفيس كاسي كور بيي سدوها وسارد هولها جود يجريين تا يقبل كساحل مرسل عبد الله هل كان معنا تحوى نتشوغنا حفلة فرطان كحفيس كاسوب وسارد هولها جود لك يجريين تجبريد سومالي لان marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan soo dhaweeyaynaa oftiga hoggaaminaya wasiirka wasaaradda hawlaha gudduulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda hawlaha gudduulka iyo guriyeynta waxa aanu furnay xafiis cusub oo aanu qalabeynay qalabkiisu wada dhameystiran yahay shaqaale badan oo khabiir ah injineer oo badan ka hawlgeli doonaan insha Allahu ta'ala maanta laga bilaabana shaqooyinka wasaaradda hawlaha guud si mug leh ayay ka qayb qaadan doonaan insha Allahu ta'ala gobolka saaxil qayb kasta oo noqotaba sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka saaxil dr ahmed maxamed haashi oo soo dhaweeyay furitaanka xafiiskaasi cusub isagoona sheegay inuu si dhow la shaqeyn doono marka hore wasiirka iyo waftigiisa waa soo dhaweeyaynaa waxaan ilaahay ku soo dhawaada gobolka saaxil magaalada Bilbara sharaf weyn bay tahay ee noo tahay qiimo weyn bay sheegaysaa inaan maanta xadhiga ka jirno xafiiskan cusub ee wasaaraddu leedahay iyadoo runtii intii wasiirku yimid wasaaraddu dardar fara badan oo shaqadii ay qabanaysay si loo laabtay oo si dalacad laabtay wax fara badan oo intii wasiirku joogay la qabtay jiray imakana master blankii magaalooyinka waaweyn iyo shaqooyin badan oo wasaaraddu kula qorsheheeda ugu jira ayaa la qaban doonaa anaguna diyaar baan ku nahay wasiir inaan kula shaqeyno si xoog leh oon kula shaqeynaynaa waxa weeyaan shaqada qaranka ay tahay dee in mar walba marka la sii dardargeliyo anaguna gobollada waxaan u joognaa inaanu wasaaradaha uun shaqadooda aanu wakiil uga nahay oonu si xoogow mar walba aanu idinla sii shaqeyno ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland cabdilaahi abuukar cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu xafiiskan u yeelan doono gobolka saaxil sidoo kalena waxa uu wasiirku fariin u diray dadka shacabka ah ee ku jira guryaha dowladda marka koowaad aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo dhulka oo hawshan intii aanu nimid in badan ka hadlayay si ay u heli lahaayeen meel u qalanta ay ku shaqeeyaan marka hore waxaan wadaagaysa wax la wadaagi jiray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maadaama wasaaraddu roorkaygu ballaaran yahay ku yaraad xafiiskaygu wadaagayeen runtii xafiiskana temporary buu noqonaya laakiin wasaaradda waxa loo dhisi doonaa xarun ay leedahay waanan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waa siyaasadda wasaaradda in shaqada la daadejiyo qof kastoo shaqo qabanayaana waa inuu helaa xafiisku ku shaqeyn lahaa marka gudoomi aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa inaad noo suurtagelisaan gurigan oo ka mid ah guryaha degeneed marka hore inaan si toos ugu la wareegno markii dambe marka waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan waxaan kaloo jecelay inaan ka faa'iidaysto sida uu gudoomiyuhu sheegay kolle qorshihii magaaleedkii magaalada waa la ansixiyey kalfadhigii ugu dambeeyey guddida mashaqdeynta ee qaranka ayaa ansixisay shaqooyinka kale muhiimka ah imika socdaa waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo dhowaan insha allahu idin iman doonta timan baa idin iman doona halkan lagu tababaro shay kastoo hanti maguurta ah oo gobolkan yaalla waa la diiwaangelinayaa si uu xisaab xidhka qaranka uga mid noqdo uga muuqdo sababta intaynu soo jirnay dhowr iyo labaatankaa sannadood soddonkaasina ku dhawaadka miisaaniyaddeenu waxay ahaan jirtay dakhli iyo kharash laakiin sanadkan waxaa la qaatay in la sameeyo xisaab xidh oo balance sheetkii amba hantidii guud ee dowladdu leedahay waa ina ka muuqataa marka kolley tiimkaas ay iman doona uu ka faa'iideysan doona inay meeshan ku shaqeeyaan goobtan ku shaqeeyaan waxaa kaloo jecelay inaan uga faa'iideysto munaasabadan waxaa kaloo jira waxa la bilaabay in muwaadiniinta Soomaaliland ee guryaha dowladda amba hantida dowladda ku ganacsada ku noolla inay cashuurta bixiyaan waad ogtiino in badan baynu manaafacsanaynay guri kastood ku jirtaanna muwaadin kastoo Soomaaliland waxbuu ku leeyahay si ay markaa gurigaad salaaddu idin ku anfacdo oo laynkaga aqbalo waxaan soo jeedinayaa dadweynaha guud ahaan gobolka saaxil iyo gaar ahaan degmada Berberaba inay cashuuraha ku waajibay hadday soddon sannadood manaafacsanaayeen inta hadhay ee noloshooda ka hadhay anigu weli aan marbaan nahay
waxaan awood u leenahay wixii la horay leed kulahaa in laydka dhaafi karo in duruuftiina la eegayo. Laakiin imika sanadkan waxaa la bilaabay in maaragtay cashuurta in la ururiyo fiigaas, fiigana waxaanu ka dhignay kii ugu hooseeyey 50,000 ilaa 600,000 qof kasta Soomaalilandry uu awoodaa inuu bixiyo iyadoo loo eegayo kategoriga guryaha. Waxay u badan yihiin wax ka yar $10, ugu badnaanna waxa weeyaan waa $60. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa intaan hadhow toole laamaha ciidamada kala duwan ee tubataarid aanay guryihiin ay ku imaanin si sharaf loo qurux badan inaad iskaga soo bixisaan. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.